السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحقيقة شرانك بعد عاو برنامج شير وحا ونغونيا لبا قضب وآذو مهيمة قضب كوكو وحا ونغونيا سامي قيبسيقا وإن بضن آذ لوغا هضلي إلا هضران لغا هضليو أو تشيدوين بضن لغا اللي هايو كالتنانو أو أن استوتادتون قضب قضب كاللبات أرنت حسبية ده oo ayamaan dambe aad loo hadalay specially xisbiga kulmiye oo loolan iyo falaniyo hadii la ku run yahay isku soo horjeedo ee hoggaanka ku loolamaya ay muuqato oo dad badan ay ka dhigeen si kala ka dhigayaan oo ay arintaas oo lagu cusbayn iyo wax baan ka waran doona labada qodob oo muhiim ah dunida qaabno aan bilaabo koowaadi arintan hadii la ku run yahay saami qaybsiga waa u jeeda badan saddex meelood saddex kooxood baa saddexdaba meesha iga muuqda markaan daraasad ku sameeyay saddexda kooxood waa qolo ay ka dhab tahay oo ay aaminsan wax ka maqan yihiin oo ka baaca qolo doonaysa inay ka faa'iidaysato halkaasi dhex marto oo xanuunka iyo ficiltanka iyo mucaaradada localka ah ee hadii aan la ku furan yahay gaadhaysa heerka ugu xun doonaysa inuu uga faa'iidaysto oo waa qolo kuwaasina waa number two qolada saddexaad waa kuwa ugu khatarta badan waa qaar gacmo shisheeye dabada kaga jiraan oo hadii aan la ku furan yahay aan awdal iyo sinan ku koobnayne gobol walba kasoo jeeda oo hayb walba leh kuwaasoo dowladaha inala colka ah ee Soomaaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda ay ka shaqaynayaan inaan dalka doorasho ka dhicin. Waxay ogyihiin haddii doorasho dhacdo in ay Soomaaliland wax badan u kordhiyaan oo dunida caalamku arkayso oo meel doorasho samaynaysa oo dimuqraadiyadii iska hirgashay oo dowladnimo ka hirgashay iyo meel gobol baas u dumay oo iskarab yeela ay noqonayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya kuwa gobol baas u dumay ee in kalarkiis wada haysta ee qabyaaladda iyo goboleysiga iyo waxa isku haysta ee aan taayiru hurmo waayay ayaa ka seexan la dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliland ka socota. Dhaqaale iyo waqtiba way gelinayaan oo meelaha ay naga soo gelayaan waa kow saami qaybsiga iyo qabyaalada oo ma hayaan meel kale naga soo galaan. Kuwa ugu ballaaran ee ugu mashaakilka badan oo kuwa waana ku jira arrimaha saami qaybsiga oo lug weyn bay ku leeyihiin dowladda way ogtay shacabkana waana iftiiminaya. Saddexdaa kooxood weeya kooxda koowaad baan ka hadlayaa ee saami qaybsiga ka hadlaysa waa in ayay ugu dhowd wax fahamsan oo xaqiiqda ogo haddaan maanta idha itaafsiya aan itaafsiin karin iyo in dhanka gaala ah oo wuxuun lagu yiri oo wixii lagu yiri unay ku qufulan yihiin oo taagan beesha dhexe ayaa idinka basatay. Beesha dhexe maaha beel wax lagu siin karo, beel maaha waa beero beel dhexal ilaawe meel laga wada xukumaa ma jira, waa beelo kale tagay xaqiiqda maqaatiga lagu talo. Saami qaybsiga kuwa ka cabanaya anigu ka ugaanka ah ee ay ku dhacday ee idintaafsiinaya waxaan la istaafsiinaynaa sax maaha. Dalka doorashooyin baa kasoo dhacay, waxaa la wixii number doorasho lagu galo dhawaan hayaa rikoorkoodii. Xaqiiqdana marka la doodayo ee si cilmiyana iyo aqliyana iyo cadaalada loo doodayo waa in la istaabsiiyo, maaha in layska idhaahdo beesha dhexe iyo beel heble iyo sheekooyin raqiiso aan dood gelay. Dooda waxa gelaya wax la istaabsiiyo, waxa la istaabsiinaya waxa weeyaan nambaradii kala dambeeyay doorashada ugu galo lahayn. Kii ugu dambeysay
ولو اي تهي تو وعد على ذا بدن يقول نقول قلنا ما عن الاسبوع ان ما عن لغو فبنين بكوست يعني درسوا يكي كهري تي نقول نقول بدن يكو صوبشو يوراق لغو كتابو يشرتو تي حس ورخض يكو صوبحين يو دبيشي يو دن يكو صوبحين اسمي يدن دنبي يو وين هو يشده وحا هي درسوا دي طاقن عضي تي وقوح ما يدبه حتى نميد كستنا بركيد والله دي داي حلوايو حد قاها لغو كتابالي نمبر كي والله قول ولي الدقمو والبيتك عويسي ينت كارك غاتو على قرنية لبي يستيتك حل دبالي نحيا لها ما نقول اسم بيلي بلي بيلي بلي وحلو قيميني وحين نقول اسم نمبر بغل راعي عدالة دنوحي كتشلتا مك إلهي لقب غنية قفل بقى دوني سينو عدالة هرو واتركوب دلخ خناح ونمبر حل دبانكو اسكو نمبر وخصابه كوكا ابانا يانو هرجيسا نودس لح كنبو كوا يحل دمان كان سو شرح والله يقانا شن كنبو كوا يدور بقف شن كنبو كوا افر كن يدور بقف كوا نك لح ذا كن كوا افر حل دمان ولح ذا كن من كل شن بقول هلاي ايا كفر ديا وريلي ابانا لفو دار شمين عدال درها كتشن مركا انا قولو كيجي لح كن كوا افر حل دمان ومقالين كاركا صوب قيمنا اي من كل شن بقول كفر ديا مفير با انا يقول عدال درها هرجيس وردم يكون عضيف الدرس يعني مقالك الله هين مقالك لم اللي هي ذمو يعني أنا يقول عضيف مركا اللباب يقول عضيف ديقان كبير كان عضيف وحال يدق ماذا باللي قبض لي يدق ماذا سلحري ما صلاها دوشيس ومدارك دوشيس وقلبية دي باري بالي عذكو دوحو كل عيب باللي قبض لي سلحري لبس سجالة وحدود مروبر نجح ويبدأ دكان كي يكمل يلف تفر وين يحدود قلب بيت كوك دكان أي جنا واحد يلعثك وده ليش بصور ضعيع يفر نمها وأنا أقول هيو سلاح ليه بالقول له دكمون يقولوا دكان وقبل كبروا شعفر دكمون ليه يقولوا دكان ما كان قصده دكمون كان خيال ما قاعد وهرجيسة قبيلي هدي على كورو نهاي بالقول له يسلاح سلاح عليه بالقبلة دولتي هراك عنك حدود بين هاي ترجع اسمك خطي أنت مقالين قص حكومة مترك حدودها ويحمي مترك قوسية بير اللي بيها هاي صور على هالقصة مترك وحي مرا توند شيء ده أيوه هذا اللي كوريه بس ويد شيء أيوه مرا وهرجاله مرا يطول قوسية حاب عليه يأوب عليه يتون إياه بس وين يلوك أصله تيجي نادي كني هرجيس على صورة عينه دي عدالة جدا أنت كسر رئيسي ديجامة ذكر أنا اللي قبل اللي هوست إلى ينيس لحى ومرك فير دوني عدالة ما يدعينا وحلي ركيم الصلاة كعديني عسكي سوح كل عيا سلاح ليه اللي قبل إياه عدالة دفع أنتر صنيع وحاس صورنا على جو أرخي ayaa hadrif ku guudu fikraya waxaan ogahay qof iyo laba iyo saddex maanta doorasho ay reerkayaga aho shaqo hela inay ka qiimo badan tahay dalka oo horumara iyo waxa adag way weelo doonayo oo meesha ka baxa adag way wax weelo doonay doorasho inay dhic weeydo madax dhigaha isla galo aynu murano dib u dhac inagu yimaado saddex iyo afar qof oo shaqo hela oo reerkayaga ah oo aan waxay soo kordhinayaan iska yar yahay إن أن دنتي قد أولم إيو ودغنيمو سياسين تسلاو فكرة سيطة كلا دعين سلسل أسلام وقار إلهي نان كبغني أقون عن كترين أقون توانا رفوكرا قرطو خسارها إيه فائدة وإن أد واحد درن كوم مغضا أتسك أوطا وأتسك دعامسا صدح يافر قفو شقه الور هيرخي يقع وحاكي قيمة بضن دولد نمضو هيركشا عروس يدو مستقبل في عين يلتا تلك يقول اعترافه waxa iga dhiman hubaal bari wan helay hadii maanta wax iga maqayno kaano walaalana ay kaano magarkana ay iga maqayno iga sabursaday bari dalkay uga kala israaf wan helay rag ku kala baxno maanta rag buu dhahayalla oo isku haysana kuriyeeyo lagu dacweynayo oo rag isku ku dacweynayo qeyb ka ku dacweynayo ila si ku dacweynayo la soo safataana qoniga ka weyn ma jirto wax leeyahay hal la dhigo taaya doorashada dib u dhacday waxa keenay baarlamaanka maanta joogay ee dhowr iyo toban sanadood ee la qufuqaan gaar fadhiyay
يعني فروع سمينين اي وخي لو بدل لا سمينين كو صغير كو دي قومود بين غريبي دولد لفتيدا ايدا لفتيدو هدي الله كو رون يحي دولدي هوري هوري ايا لفتيدو ضيعدي تركوبك تن امك وخي لفنا ودو فرونا مددا 2 سنه ودي بركاي جيرتي 2 سنه حسبي ودر مي لوبي دورسو دادو ilaahay iyo umadu ma qaatay ka hay in la wasan wax jira oo dadan nigu lumiyay in doorasho dhacdo madaxweynaha maanta jooga oo maalintii uu horeysay doorasho in dhacdo ku tala galay cid la afkaran la aanay xisbiga u danahay iyo waa macruuf maanta kuwa doonaya in aan doorasho dhicin ay khalka ka galiya khalka galinaya waa labada kooxood ee midna doonaysa inay muuse ka aarfato oo mucaarad yar oo loo kulan aqal ku fadhiyeen wada xaliba qaar had leeyeen telefishinada ka hadlayeen qaarna waa kuwa dowladda u adeegaya gacanta shisheeye ku jirtay ay arrintooda ka fogtay Soomaali ilaa sidii loo burburin ka shaqeynay marka sidaa tahay waa in hadeen Soomaalilandarka runta ahay waa inuu ka fikiraa danta ubadkeena iyo mustaqbalka carruurteena reer Boorma iyo reer Salaari iyo Awdal oo Soomaalilandar boqolkiiba boqolbay qaar looga baqanayo maaha haday gacan soo gashana sida burcay iyo Hargeysa iyo Ceergabo iyo Laascaabo ay soo galeeso ayay soo galeesaan walba xamar qaar ba ka joogan kula soo hadlay boorama waan ogahay ku argaysa la soo hadlay waan ogahay cidda u shaqeynaysa cadawgana waan ogahay isfaarada uga wada feer walba uu leeyahay laguma dhisbayn karo boorama qura taahir yaa la u hadlay wuxuu ka hadlay arinta hadii alle ku reeyo ugaaska iyo saami qaybsiga labadaba anigu waan qoonsaday sidoo uga hadlay taahir yaa leh ma aha qof caadi oo sida dadka caadiga ah waa mas'uul Soomaaliland ay dooratay oo aan qabyaalad lagu dooranay lagu doortay qarannimo hadii qabyaalad lagu doortay waxaanu ka raacileen Axmed Shiiraanyo aqlabiyadii baan u hayno Shiiraanyo wuxuu noqday siyaasigii ragga xilliga noolay saaq ugu taariikhda badan doomiyay ugu weynaa SNP uu ahaa siyaasi wuxuu ahaa khabiir oo dawladdu horena wasiir ka ahaa tanna hadii la ku rooyay qiimo ku lahaayo ragga ugu magacaweyn daahir baan ugu odayn oo aan ka raacnay daahiro ahkiyaan ka raacnay oo maanta mushaar ka qaatay suudowlada Soomaaliland oo kamid oo magac kulay iyo sharaf kulay oo taariikh wanaagsan kulay inuu jifo noqdo oo qabiil hoosan noqdo oo ugu haweena aniga oo xil soo qaban ba maanta ka yaqaanaya waxyaabaha qaar oo aan ka hadli karin waxaan ku xifoway daahir yaa inuu ku xifoon waayo isaga ceeb ku tahay suuqa wuxuu yiri madaxweynuhu ha bixiyo raali gelin ugaaskii uu celiyay shalay tolay dhacday daahir markuu haystay Jaamac Maxamed Qaalib oo aniga adeerkaya oo markaan reerka guud ka nibaadno ardaar wada nahay oo Hargeysa magac ku lahaa oo madax ka ahaa oo qiimo ku lahaa oo guriyo dabaqyo ah ku leh oo reerkiisa joogay soo booqday Hargeysa reerkiisa inuu soo booqdo uu doonayay reerkayaga iyo qabiilkayaga may balansareen arin uma wadin waxba isku maanaan ogeyn gurigiisa soo booqanaya carruurtiisa iyo xaaskiisa daahir uu ka mustaqbil kama xilliga xilmu ka hayn dawladda Soomaaliya xilmaan ka mu hayn sharci qabanayna ma jirin oo kam safin wuxuu ku safurnay taganimo uu dheer yahay mu hayn qabiil uu dheer yahay ma yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland buu hayo awoodii madaxweynnimada uu ogimanay ayuu ku safri ku celinay wuxuu ugu celinayaa oo soo wadaranayo dadka ugu dabta ugu asku saaso kulan buu ugaasku tanta booramay dadka Soomaaliland turku ma jirno oo isku ognahayo heerkooda qarayn inuu fidno wado oo buuqa jira iyo arrimaha jira ee guraca iyo muranada qayb ka yahay oo waliba negative yahay daahir yaa wuxuu shalay u sameeyay inuu madaxweynaha ku carqaladeeyo ama uu ku dambi uga dhigo ala magare ma ahayn waana koostay maronka arrinta kale ee saamigana wuxuu hadii aan la ku rooyin dhiri galay hadii aan la ku rooyin yahay iyana in dhaga gaarihi oo waxa maanta u habboonayd inuu si guud u hadlo yiraahdo sirko bani walba u danay maanta inuu galo barri toolana kuwa maanta aanu keenayna ha qabtaan dalka sirko ba cadaalad ah cadaalad la sameeyo oo maanta dagaalka inagu socda ee naga socda in gobolka aanu deganahay iyo mustaqbalka Soomaaliland uu ka fikiraa si guud u fikiraa waxa uu hadlay sidii local oo kale iyo in suuqa jooga oo heerkooda wax doonay buu ahaa Soomaaliland waa wadar heerku Ilaahay baan ka baqanayaa cadaaladaan doonayo ayaan boorama la doonayaan shalay la doonayaan mid walba la doonayaa midna inaan ka maarmin baan ogahay
cadaaladdu waxay ku jirtaa in nin waliba tirakoob uu helo oo nambarkiisa isku qaato oo xildhibaanada soo baxaya isku nambar ay kusoo baxaan, ee aan midna lix lagu waayin midna 1500 ku fadhiisa. cadaalad baa nin walba diyaqba, u xagga ilaahay bay u wanaagsan tahay, u xagga aadmiimadu u wanaagsan tahay. waanu hadlaynaa oo waxaan naga hadlaynaa ilaahay baan markhaati gashanaynaa inaan nan kala jeclay ka boorama jooga iyo ka gurigayga jooga mid walba inu cadaalad helanu jeclay. maanta danteennu waxa weeyaan in somalilan ay doorasho ka dhacdo oo aynu iska dhigno waxyaabaha yaree suke oo aynu iska garanno meelaha laynaga soo gelayo kuwa inagu soo dhexgelaya cadowgeenna ahay nagu weeraraya inaan doorasho saamiga inoo soo dhex maraya way ka oodmi doontaa oo waynu og dowladdeenu la socotaa markaynu iska oodna halkaa meel kale ka fadkudin doonaan barigaasay naga soo tuurtuuri doonaan bri oo talaabada optionka labaad haystaan weyaan oo balaankooda labaad inay naga soo tuurtuuraan idhahdaan meel muran ka jira ka dhigaano gudlaan baa halkan timiyo ciidan baa halkan lasoo dhigay bay bilaabi doonaan bri tuulana kuwa dowladnimadeena kasoo horjeeda. waxaasoo dhan baa ii muuqda waxaa ka muhiimsan in doorasho dhacdo. qodobka labaad ee adaala ku run yahay xisbiga kulmiye ku dhawaad 20 sannadood ayay xisbiyadeenu jireen wixii soo maray maraxdinka soo maro dhan waanu ognahay in kaadiriyiinta xisbiga bilowday ee tacabka cuudka codka gashasha ee bannaanka wada martay kulmiyihii hore inu ogeyno mujaahid cabdiraxmaan oo cale iyo mujaahid ibraahim dhegaweyne iyo bannaanka laga dhigay. haddii alla kuu run yahay kan waxaynu ogeyn ciro uu samaystay xisbigii ucuday garabkii ciro noqday inaa muumuseediyo inaa urcadiyo la samaysteen bannaanka laga dhigay kuwii la samaystay gudhiga u ahaa jamaal cali xuseen bayna ogeyn. waxaasoo dhan waa taariikh la soo maray tanna tuun bay la mid tahay. mucaaradkii shalay ayaa muxaafid noqonaya, muxaafidkii shalayna mucaarad buu noqonaya. waa la iswiidaaranaya, wax cusub maaha. kuwa dhiilada ka dhigaya iyo muuse naga gelinaya waa qaar ahrabayn jirin oo indhow garad ah oo aan wax badan ka baran wixii lasoo maray. maxamuud xaashi sidaas maanta baanu dowladda ku hayo maanta u garab taaganahay ee ay mandateka u haystaan aynu ku ixtiraamayno ayaanu shalay u ixtiraamayn isagoo madaxweyne bilaaleesana ah ayaanu shalay maxamuud xaashi dalka madaxweyne ku ahaa. waa xaqiiq baynu ku hadlaynaa isagaa dalka madaxweyne ka ah iyadoon la dooran, haddana shacabkaan u garaacin u garab taagnay somalilan u garab taagnay. maantana halkii rag kalaa galay xaq buu leeyay inuu haddana maanta tartamo oo ama dee uu damac hadduu ku jiro galo. laakiin haddii laga badiyo ama wixii shalay isagu sameeyey ay ku dhacdo maanta dee sax ma aha inuu ka dhigo yoomal qiyaamay. weli waa nin da'yar, raggan kale wuu ka yar yahay, wuu tabci karaa, mucaaradku wax kasoo dhex samaysan karaa. waa loo baahan yahay dadkan kala kaxayn mayso doorasho iyo siyaasada wadadooda dhashay oo yahay meel kuwada abuuray ka boorame iyo ka gabiil iyo ka hargeysa iyo ka ceergaabo iyo ka burcay iyo ka laas canudba waa dad ilaahay meel kuwada abuuray isku duruufa oo isku cadowa oo aan haddii xitaa isfilaan aan kala tugin. waxaan leeyahay ha laga daayo muuse nooga oo dhangagaalaha orday ee ka dhigay in geela lakala qaaday dib hagu noqdo taariikhda. kuwii shalay mucaaradka ahaa ayaa muxaafid noqonaya, kuwii muxaafidkaana mucaarad noqonaya. waaba iska intaa ka kasoo carooda xisbiga mucaaradku ka muxaafid ku galaya ka muxaafid kasoo caraa mucaarad ku galaya dadkana nin waliba xulufadu samaysanayo iyo tafaahumkiisa iyo kartidiisa iyo siduu haddii alla ku riicdu xulufaysanayo waa isaga yarganimadii ceeb maaha. ama jeegaan ku sheeg ama ceeriyaan ku sheeg ama garaan ku sheeg warafi aad ku sheegto waa loo baahan yahay waa nin iyo kartidii iyo raganimadii. innamada tartamaya waa ku weyni, xisbiyadu waa kuwada ku weyni. ha laga daayo qabyaaladda xun iyo cunsiga iyo cudurka iyo awoodda la beerayo. shalay bay nin walba ku dhacday maanta uu ka cabanayo in xash isagaa shalay sameeyey oo ka mid ahaa dowladdii hore waa wax daruuri oo dhaca yaan laynooga dhigin qabar sanaac iyo balaa inay dhacday. wixii awalba dhici jirin baa dhacay. ha leeyahay ragga maanta ay ku dhacdeen ha tabcadaan oo xisbiyada kalaa ku biiraan oo soo tabcadaan oo ha soo dhistaan oo xulufaha samaystaan oo raganimadooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda ha muujiyaan. kuwa dambe ee mucaaradka ee muxaafidka noqonayaan waxa uu leenaa iyaguna welcome. waa labadaba waa loo baahan yahay, waa la isweydaaranaya, halala qabsan oo ha laga daayo cunfiga iyo ceebta. aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.